maxkamadda sare ee dastuuriga ah ayaa si rasmi ah u ansixisay natiijada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee ay hore u soo saareen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay ansixinta natiijada doorashada guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha guddida doorashooyinka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo xubno kale. Waxaana ansixinta natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga garyaqaan Aadan Xaaji Cali, waxaana hadaladiisi ka mid ah: natiijadii doorashadii golaha wakiilada ee sanadkan 2020-ka dhacday, marka intaanay maxkamaddu gudagelin go'aanka ansixinta, waxa halkan ka horreeyay markii natiijadii kubeelgaarka ay soo baxday ee komishanka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaarayeen 25 cabasho. 25 cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadood oo soo haray maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee leh hadlay dhageysto uu helo chance uga hordoodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Hay-adda garsoorka markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayay, iyagoo looyaradoodii adeegsanayay, muwaadiniinta cabanayayna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda maxkamaddu. 2 week bay arrintaa, 3 week oo isku xiga bay weyday. Marka garnaq toosa oo furan oo dadweynu dhageysanaya baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray, 20 dacwadood ee garta galay, go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayay iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey, kolleyna gari 2 kama wada qosliso. Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhac ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 6-aad 2020-ka. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.